kulan waxaan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka qodobada aad ku maqli doontaan hadduu ay biiraado waxaa qayb ka noqonaya Diogo Costa oo ammaan ku hibiyey da'yarka reer Ronaldo Kylian Mbappe oo sanadihii ugu dambeeyay suuqa kale iibsiga laga doonayo sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa hadduu ay biir yiraahdo Dani Blind oo ka warbixiyay raacdadii loo muujiyay aabihiisa oo tababara u ahaa xulka qaranka Holland sidoo kale waxaan idiin kugu soo gudbinayaa hadduu ay biir yiraahdo Frank Ribery oo sheegay inuu tababare u noqon doono da'yarta kooxda Bayern Munich hadduu ka ciyaarista kubadda cagta iska joojiyo qodobadaas iyo qodobo dhowr ah ayaan idiin kugu hayaa ee u diyaar garooba asigoo dhammaystiran mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idiin soo marsiinaynaa daawadayaal bal markana aan idiin soo qabto Frank Ribery weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka Faransa oo sheegay in uu ka dheelista kubadda cagta hadduu uu joojiyo uu kooxda da'yarta Bayern Munich tababare u noqon doono weeraryahanka kooxda Bayern Munich ayaa muujiyey dhabar adeeg taasi oo muujinayo in uu ka ciyaaraysta kubadda cagta uu weli aad u jecel yahay wiilka ayaa yidhi mar uu la hadlay warbaahinta anigu dhaawac mooye si kale uguma harayo kubadda cagta saddex sano hadda kadib waan dheeli karayaa weliba waxaan u dheelayaa si heer caalami ah kubadda cagta waan jeclahay waan ku raaxaystaa waqtiga aan dheelayo hase ahaatee haddii aan joojiyo kubadda cagta gabi ahaanteedaba waxaan tababare u noqon doonaa xulka qaranka aan raadee kooxda kubadda cagta Bayern Munich weliba da'yarta ama juniorta si kastoo aad u taqaanaan weeraryahanka ayaa tibaaxay in koox kale uu dheelaynin hadduu kubadda cagta uu ka fariisanayo kooxda ugu dambeysa uu dheelana ay tahay Bayern Munich bal markana kooxda Chelsea ay noo soo qabto kooxda Chelsea weeraryahankeeda ama tuuranaha ninka aad u taqaanaan Diogo Costa oo si weyn u ammaanay weeraryahanka kooxda AC Monaco ee sanadadii ugu dambeeyay suuqa kale iibsiga si weyn looga doonayay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa haatan rajeynaya in uu kooxda Chelsea la keeno asaatee Diogo Costa ayaa yidhi kani waa da'yar heer caalami ah waxaana dhici doonto maalin uun asigu inuu Chelsea ku soo biiro sidoo kale koox heer caalami ah u dheelo hase ahaatee asigoo da'yar ah waxa uu samaynayo waa wax dhagaha laga qabsaday da'yar Kylian Mbappe ayaa kooxda AC Monaco u dhaliyay 19 gool halka uu u caawiyay 11 caawin ama goolkii ah la dhalinayay 11 gool caawinteeda lahaa waxa uu saftay 34 kulan ayuu kooxda AC Monaco u saftay champion walaaba koobab iyo horyaalba da'yarka ayaa ku raaxaysanaya kubadda cagta reer Faransa asigoo da'yar ahna ka soo muuqday bal markana weeraryahanka kooxda Real Madrid Alvaro Morata aan idiin soo qabto Alvaro Morata aad taqaanaan inuu yahay weeraryahanka kooxda Real Madrid oo sanadadii ugu dambeeyay boos joogta ka waayay kooxda Chelsea ayaa si weyn u doonaysay weeraryahanka kooxda Real Madrid aan ku qanacsaneyn joogista Bernabeu Antonio Conte tababaraha reer Talyaaniga ayaa dalab lama dhaafaan u diray kooxda Real Madrid asigoo Roman Abramovich ninka iska leh kooxda Chelsea yidhi waxaan doonaynaa in aan la soo wareegno weeraryahanka kooxda Alvaro Morata ee Real Madrid u dheelayo Alvaro Morata ayaa lagu doonayaa lacag gaadhayo 25 milyan oo pound ah taasi oo muujinaysa in uu jacaylka u qabo macallinka reer Talyaaniga ay tahay mid heer sare ah kooxda Juventus marka uu joogay ayuu jeclaa in la soo wareego hase ahaatee waa uu noqon waayay waqtiga waxa uu maamulayay xulka qaranka Talyaaniga ugu dambeyntii Dele Blind daafaca kooxda
Manchester United ee Holland u dhashay ayaa carar ka muujiyey ceyrintii lagu sameeyey aabihii Daniel Blindé. Daniel Blindé ayaa laga racdiyey shaqada uu hayay, taasi oo ahayd xilka tababarnimo xulka qaranka. Blindé Holland taasin oo keentay inuu aad ugu carooday. Waxa uu dhahayey mar uu la hadlayay warbaahinta, waan ku faraxsanahay inaan aabihii ka soo shaqeeyo, riyir rumowday weeyaan in wiil iyo aabihiis hal shaqo ay isla joogaan. Waxaana aad ugu xumahay raacdada loo sameeyey ama laga ceyriyey shaqada kooxda xulka qaranka ee Holandi. Ugu dambeynta ayaa sheegay ninka in ay tahay farxaddu weyn inuu aabihiis ka hoos dheelo islamarkaana ciyaaryahan kale u jirin asiga mooye. Guud ahaanba intaa ayaan jeclahay daawadayaal xubinta ciyaaraha warka, anigoo maxamed axmed diite idinla socodsiinaya inaan ku soo gabagabeeyo tan iyo kulankeena xigo. Waxaan idinkaga tagayaa amaana Allah.